عرنا دادك الصوماليات إن أنا وعدي نهرتا من دقوه الرئيسة موقفك أما مواقفتا إتاقينيهين ميدوغو مرشحينتا قولها ميدوغو مرشحينتا مهمة دودو كوبات وحواي أني أهيت مددي لصور دافي أردن دل كان إن أي دورش كردعضو دورش الدمقراد أي كردعضو دل كان إن أن محانكو رادا إكستنشن يدو كروشي يوحلا ميدا يعني إيمانين سي دقنانشي يمير يمسؤوليات أي كجرتو أياني ميدوغ مرشحين تي إنتا أي إسو غرب تاقنايين بروسس كدورش دو سعودي أرمها عن رالي لغان نغوكارين أي حانوكا بادن أي مرر بادن دعيين أي دولقات أو بادن أغا موجيين رأيغا توصل أي كاقبان أي موجيين حاسا يشي وحان ربها مانتا إن آن ماشان كجيدينو حالد دالكا سياسة دا ماشا اي مريسو مانتا والحي لباتن كديسمبر لباكن اي كوي لباتن تدوبي لباتن كديسمبر او بريئة سنة دا كسو وريكتي مالين تي لباتن تدوبي لباتن كديسمبر لباكن اي لباتن اي اهيد بارلمان كفدرال كسوماليا لبدي سوغول انتلا داريو إن شاء الله وقالها شعبك وقال كسر وسكو جيرو بارلمان أي شاء الله سنة ذاك سوريكتي مانتي بارلمان ماها مانتي دورشي للعضائي مانتي دل كان بارلمان شقين أيو وشرعيض له إن الله هذا أي أهيد أي سنة كسوريك مانتا وليحي لباتك ديسمبر لجوغو بارلمان نمهينو سومان بوغضو nasi darada ugu weyn waxay tahay intaas umada Soomaaliyeed horan uu sheegnay markana aanu celinayna aqabada doorashada dalkan taagan oo aanan laga awalna aan bil in la bilaabo hortaagna markii la bilaabayna maalin walba meel inuu ka carqaladii hortaagnayna waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ila iyo maanta waa taagan yahay warka xal ka soo baxayna intaas u buuxsan yahay warkaas waa diidanahay dan Soomaaliyeed kuma jirto dowladnimo kuma jirto wadankan oo mas'uuliyad darro la muujinayo oo qar laga tusi tuurayo ayaan u aragnaa markale cod dheer ayaan umada Soomaaliyeed ugu sheegaynaa waxa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku dhawaaqay xal waali waaye anan mir iyo deganaanshiyo iyo mas'uuliyad intaba aan ku dhehnayn annaga warkaas waa diidanahay waxa uu sheegay sharci ma dugsana xikmad ma dugsana Soomaalinimana ma dugsana dulqaadka dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo umada guud ahaan shacabkana in dayuusnimo loo qaataa sax ma aha dadka aqligooda inay farmaajo dadka aqligooda inay dayuus yihiin u qaatay dulqaadka ay dul qaadanayeen oo la xajiclada ay ka haysa dalkan dadka Soomaaliyeed shalayna hore waa ugu digney waa u sheegney mas'uuliyadda dadkay u dhiibanayaan inay ka fiirsadaan markay u dhiibaan kadibna inaanay ka harin ay ku ilaashadaan sanad kadib muddo xileedkiisa markuu dhamaaday maanta meeshaasuu taagan yahay weli isaga ayaa doorashada dalkan caqabada ugu weyn ee taagan ka ah midowga murashaxiinta ummadda Soomaalida waxay u sheegayaan arrintaasay ifinayaan waxaa kale oo sheegaynaa wada aan ahayn ma furra wadada ra'iisul wasaaraha oo hoggaanka ka yahay madasha maxuu ahaa wada tashiga qaran oo ugu yeeray in la isku yimaado wixii naga qaldamay aan saxno doorashada waa qaldantay waa qalloocatay intii ay qaldamayso dhana waa sheegaynaa waa soo taagnayn maalin walba meel aan sheegaynaa haday taa gudiyada la dhisay koow markii horeba hadda la arkay gudiyadii waxay dhaleen waxaan sheegaynaa qaabka iyo habraacyada la soo saaray sixitaan siday u rabaan hadda la arkay inay sixitaan u baahayeen weli lagama daahin masiirka ummadaani degdegsiiye iyo daahid midna ma geliyo maanta la sixi karaa prime ministerka ku baaqay in la isku yimaado laga tashado doorashooyinka wixii ka qaldan in la saxo midaasaan ayidsanahay waa ku baaqnay horaan ugu baaqnay maantana mowqifka san taaganahay waa in shirka uu ku baaqay prime ministerka 7-20 December la isugu yimaada habraacyadii doorashada dib
loo eega wixii ku maqanna lagu daraa wixii ku zaaidana laga bixiyaa ra'yi aad aan ka qabnaa ra'yiga aan ka qabna ma qarsooneyn haddana ma qarsoomaayo waa joogeynaa maadaama shirkan uu yahay shir sixitaan suurtagal maaha intii sharci wax ka qaldameen keligooda isku imaanayo oo wax saxayaan in la yiraa meelaan ku leenahay shirkaas talaan ku leenahay khibradaan leenahay sharciyadaan u leenahay inaan maxaan ku yidhaahday aan ka mid ahaano annaga keligeen ma aha waa in la ballaariyaa gogoshaas bulshada soomaaliyeed beesha caalamka qof walba oo soomaaliya daraynayo oo wanaag la jecel waa inay maanta soo fadhiisataa talada dadkii loo igmaday waa la kufeen dadka soomaaliyeed dalkan madaxweyney u doorteen golayaalay u doorteen golayaashii waqtigoodiiya dhammaaday ayagoon shaqadii loo igmaday aan qabanin talay u baahan tahay marka taladaasna in loo dhammaaday u baahan tahay wada ogol inay ahaatay u baahan tahay mar kale waxaan ku baaqaynaa inaan la qaldamin shirkaasna lasoo wada la wada yimaado lana waxeeyo madaxweynaha hore farmaajo asigoo ummadda soomaaliyeed oo dhan maqlaysa indhihiisa ah ayuu xilka ku wareejiyey prime ministerka doorashada inuu qabto caqabad iyo carqaladeynuu la hor taagnaay prime ministerka inay waxaan ay hore u socdaan madaxweynihii hore maantana waaba meeshaad aragteen uu kasii dhacayaa suurtagal ma aha dalkani doorashadiisa waa soconaysaa maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo oo uu hubo boqolkiiba boqol inuu biri uu madaxweyne ku noqonaayo isagu waa lagu tartamayaa ma aha iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo labadaasuuna kala doorsiinayaa waa iska joogayaa haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa labadaba mid la aqbali kara ma jirto waa sii joogaana lama aqbali karo saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo doorashada masiirka ummaddan waaye wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto waxa uu ku dhaqaaqayo uu samaynayo darajooyinka uu bixinayo diblomaasiyiinta uu magacaabayo uu ku laaluushayo meelaha uu wax ka taataabanayo o dhan saraakiisha ciidamadee loo yeerayo ee aan laga hadlayn al-shabaab iyo cadowga dadkaan haysa sidee looga xoreeya ee laleeyahay lixdii biloodba maraan shirweyne noocaana saraakiisha isugu imaan doonaa haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka soomaaliyeed maangal waaye waana fahmi karaan waana akri karaan waana fasiran karaan labadaas option ma kala dooranayno waa diideynaa labadaba waa joogayaana ma ogolin oo horeyaan usoo diidnay saan rabaan ka yeelayaana ma ogolin maxamed cabdulaahi farmaajo maanka ha usoo noqdo soomaaliya walax isaga iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku maamuli karo waa ka weyn tahay waqtigii fursadda loo siiyo inuu ku maamulana waa ka soo dhammaaday meeshaasaan rabaa taas inaan dhigno ragga mas-uuliyiinta ee dowlad goboleedyada madaxweyneyaasha ka ah waxaan ugu baaqaynaa in ay fududeeyaan ka soo qayb galaan shirkaas lagu baaqay prime ministerka uu ku baaqay laysugu yimaado laga tashado once for all ma hal mar laga tashado aan dib loogu noqonin si dhammaystiran arrintaas muxuu ahaayey inay u dhammaato waxaan rabaa inaan ayadana qodob kale aan ka dhawaajiyo shalay dabaaldegii ciidanka booliiska soomaaliya hadda ka hor hadalladeyda waxaa ka mid ahaa jirtay madaxweynuhu sidii ruuxaantii oo kale dadka soo dhex hadlaa warka shala meeshaas qudbooyinka laga jeediyey midda farmaajo intentionkiisa aheed midduu mursal jeediye waayo ee midduu farmaajo jeediye maaha maxamed mursal dalkan hadda ka horuu khatar geliyey extension khayr sharci ah oo aan jirinuu ku dhawaaqay khataru u galay dalkan waa ognahay ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa iyo dad mas-uuliyiin ah oo u damqanaya dalkan ayaa looga badbaaday khatartaas waa ogtihiin si sharci darro ah oo qawaaniinta iyo dastuurka aan waafaqsanayn ayuu laba sano extension u ansixiyey shalay oo cid la qabtay iyo cid ku raacsan iyo cid sharciyada u soo maray midna aanay jirin
شلي وركيسة تيو كلا هدنا كم وقته وكدقينا وضداس وضلا مرماها وحيرنته بار قرا الشعب وقت جيس الأمال أو حلمان ذي قرا الشعب كاي قاركود أي سر ترى النقدين أو قوة كراستي أي وايين وبناك أي مرن وبدل كودي والله دور تلليه تاك تاجين يهين ما أنت إن لي راد بارا ما نجران شرين إنهم شو كيننا لابد جم لابد أقل بارا ما كوكا كوم هدي مجرو ما أنت أقل خسارة جرا قرا الشعب كحال ديس وأساس مرسل الباب كاس وحيرن يهاي محمد مرسلو إن على آدم ماها سنة كهراء إلهي كعب أسطوري هاد هاو النقنن بش أبريل سنة كان بلو جيس إيه أيا إلهي كعب أسطوري هاو النقن وضل مرمعها قطر واي كل ما وذاق يو أفكا إريادة كسوا بحي فرماجو أما أسقو هربو أما كوسو درسو أما أسقها كتمادو أما حضونها النقضي فرماجا أفكيسا خود هذا الوحا أوربو شلا يورك محمد مرسل ويري يورك حالة فرماجي سوق ريا إسلام بارلمانكي يا جوجو لو ييري يا وادع يحل قدور شد وادع ماضي ديسمبر وكويجي يا وحاس صدنا عدد كسوماليات إن أقرب ويان وحاس معقول ما علينا محمد مرسل وده سكجو فرماجي شلو كهودي مركل يو كهودين مصعون يسوق عدد كسوماليات ما أقبل يان أرتيز جرا ويجي دل كان وضعان إن وضعان ديمقراطية دا أمفرنا جمهورية دا سدحات عرتك صوب اللابتي إلا مانتا وقر سوديب حلي إلا دا هاي حلي قيدة يكو قبسو ميسي دادالة دا مالما يبلا يديبي أولا دعي كرين لكن سنة دا هاد سوو ريكتي إن هادانا لسي وضو سند كلا إساند كلا إساند كلا إيوالي سي جوغي الإراد والبابا دا دا نمالو والبامد كيفرو بتقابا بلسو أوضو معقول ماه فرصدا ماشاء سي جرتا آدي آد أيان أوغو قلصان هاي غراهاس ودا تشي غرام إن اي مسؤولية دو دو قدن دونان ومحان كورا باق رجل وزارة وكو باق شركة اقبال دونان إيمان دونان وحي قلدان اي سحي دونان إن اي يمادين اسكو يمادين اي سوار فريستان عبادة معها وإن اي وحصحان ورجين إنا وحي صح وحي قلدامي إن لصحو ودادا نساس اي دورشد كورا ماتو مدكوبان حالة دان دل كان كومسي سوغناكر هادان نينا عاستاسوغا بحو او نينا عامنigي سكورتيجي او ييرتو دور مرو هرون واكو علين نينا كوما امري كارو سركالو وحان شرعيغا وافق سنين قف والبقوانين تا اشروع دا لويشيا كوي جانان لغا ديجيا هادو شالي اسكري اهي ايا محانكو ارادا ابال مرين كار لغو ميل كار لغو حيا iya adigoo maxan ku jiraa baagamuudo ah jidka joogi jiray diblomaasiya tahay lagu yiriyaaba macnaheeda ma aha in aad dalkaan aad adiga aad mas'uuliyadiisa qorta gashan kartid dadka waxa uu ayaan darana liira aakhira ninkii cadaab ku mutaysta dambi uu ninka daraadis u galay dambiga adiga gashay ilaahay kugu xisaabto muwaaba la gartabo laakiin ninka daraadis inaa u dambaawdid waa meesha ugu dadnimada ugu liidata war yaan dad kale loo dambaabeen dalkana loo turo umadana anaga mas'uuliyadeeda iyo umadnimadeeda iyo gaankeedii soo doonanay u taagan kuwa maanta shalay haye iyo kuwa maanta u socdaana waa isku mid dalka mas'uula laga wada yahay qofna mas'uul uma aha dalka sida uu rabo inuu ka yeelo wuxuu mas'uul ugu yahay wixii lagu doortay qawaaniinta iyo lawaaxidii inuu ku hoggaamiyo hadii la iska waayana arin la iska aqbali doono ma ahan xaaladda dalka meeshaas ay maray meeshaas aanan la jecelnahay waxaanan rajaynaynaa 24 saac ee soo socda shirkaasi inuu maxuu ahaa ifafaariis ay noqdaan ay hore u socdaan maanta la joogo waxaan markaa inaan ku celiyo kusoo gunaado midowga murashaxiinta ortabintiisa koobaad ama priority-giisa koobaad waxa waaye doorasho dalkan inay ka dhacdo si nabad ku dhacdo doorasho la aqbali karo wada ogol ah inay dhacdo waaye hadii la waayo maxaa dhacayo taas waa un hawl kala waaye maalinteedan waa qaadi doona dalil aad iyo aad u maasantihiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh